xabsi guud ee muqdisho oo ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee dalka uguna casirsan xilligan ayaa gudanaya waajibaadkiisa 18 maxabiis oo xukuma kala duwan ku xukuman ayaa loo wareejiyay si ay ugu dhameystaan waqtiga u harsan waxaana xabsiga lagu tilmaamaa kan ugu casirsan Afrika oo dhan wareejinta maxabiista ayaa ka dambeysay kadib markii dawladda federaalka Soomaaliya ay dib u habeyn ballaaran ku sameysay xabsiyada dalka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sare ee guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenan oo la socday hannaanka dhismaha xabsigan iyo muddada uu qaatay ayaa sheegay in tan ay bilow u tahay hannaanka dib u habeynta xabsiyada dalka waxa sharaf noo ah in ay nagala soo qayb galaan iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee munaasabadan oo uu ku howlgalayo maanta xabsiga guud ee Muqdisho ee xabsigaas oo juhd weyn iyo howl badan la soo galiyay anagu markay in badan baan warbixin ka bixinay in badan baan ka hadalnay min maalinta la raadinayo maanta sharaf waxaan noo ah maantayto inuu gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo dadka xabsiga kusoo galaya ama lagu soo xirayaana ay yihiin bulshadiisi uu asagu mas-uulka ka ahaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso ayaa ballan qaaday in uu ka hirgelin doono xabsiga shaashada ay kala socdaan maxaabiista hadba wax ka socda dalka iyo caalamka intiisa kale waxaa sharaf weyn Soomaaliya waa in xabsiga guud ee Muqdisho oo juhdiga badan la geliyay sida casriga ah loo dhisay ahna xabsiyada ugu casrisan geeska Afrika in maanta howl galay maxaabiistii ugu horeysay halkan la keenay indhihiina kusoo aragteen sida taliyaha asluubta iyo dhammaan cid walba kaalin ka qaadatay xereelaaliyaha guud iyo madaxda qarankaba juhdiga weyn ee la geliyay in muwaadinka Soomaaliyeed ee xabsiga ku jiro uu helo xuquuq la mid ah muwaadiniinta kale ee u noqoto xabsigu meel lagu tababaro u noqoto meel uu ku noqdo muwaadin dhab ah hadhow xabsiga markuu dhammaystana uu kaalin weyn ka qaato horumarka dalka in maxaabiistaas qol walba loo gelin doono telefishin si ay bacdama sariiro loo helay goobo ku habboon oo muwaadiniintaas xuquuqdooda lagu ilaalinayo haddana inta ka dhimayna u istaagno kaalin weyn ka qaadano arrimaha wacyigelinta ha noqoto si telefishinna loogu keeno caalamka iyo horumarka dalkooda ka socda ayaga naftigooda u arkaan madaxda fariimahooda u dhegaystaan islamarkaana ay u noqdaan dad runtii muwaadiniin ah oo waddankooda jecel taliyaasha ciidamada asluubta booliiska iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay kormeereen guud ahaan xabsiyada qaybihiisa kala duwan iyo baaxadda uu ku fadhiyo xabsigan ballaaran axmed cumar warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho